kulanti wacan oo wanaagsan daawaday ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan YouTube-ka Marcadda TV iyo Marcadda Show waa maalinnimo Jimcaha 21-ka bisha 8-aad sanadka 2020 maanta qodobada aad daawan doonto waxaa ka mid noqon doona sidee Imaaraadka Carabta ugu ololeynaya in Israa'iil laga mid dhigo Jaamacadda Carabta magaca ururka Jaamacadda Carabtana la beddelo maxaa ku qornaa warqadda sirdoonka masaarida ee geeyeen gudaha dalka Liibiya ee loo gacangeliyay General Khalifa Haftar Ciraaq oo si la mid ah Imaaraadka Carabta doonaysa in Israa'iil heshiis la saxiixato Turkiga oo saldhig uu kula dagaalamayo Ruushka ka sameysanaya gudaha dalka Azerbaijan Iran oo soo bandhigtay gantaalo cusub oo lagu magacdiray generaalka Mareykanka uu dilay Qasim Suleimani Trump oo shaaciyay sirta sida Saudiga ay ka doonayaan kadib heshiiska Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil xiisadda gobolka oo kordhay Iran oo qabsatay markab ay Imaaraadka Carabta ay lahaayeen iyo Turkiga sidee ayuu hub ugu diray gudaha dalka Lebanon qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arimaha sirdoonka ee maanta marka la ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arimaha sirdoonka waxaan ku hormari doonaa arinta Imaaraadka Carabta Sargaal sare oo ka tirsan dawladda Imaaraadka Carabta horeyna uga soo noqday General ciidamada booliska ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa lagu waramayaa in uu jeediyo hadal cajiib ah kadib markii uu dalbaday in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyo in Israa'iil uu ku biiriyo Jaamacadda Carabta waxa kale oo arinta cajiibka ay tahay in Jaamacadda Carabta magacaasi xitaa laga beddelay hadaba sidee ayay wax u dhaceen aan eegno markan Wargeyska lagu magacaabo Middle East Monitor ayaa wuxuu soo qaatay macluumaadkan generaalkan oo lagu magacaabo Daahi Khalfan Tamim oo ahaa taliye ku xigeenka ciidanka booliska ee magaalada Dubai ee dalka soo taga Imaaraadka Carabta sargaal sare oo amaankana ahaa ayaa waxaa lagu waramaya inuu ugu baaqay wadamada Carabta in ay wanaajiyaan dhamaantoodba xiriirka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed oo ay la leeyeen Israa'iil sidoo kale waxa uu soo jeediyay in loo ogolaado Israa'iil inay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta sida ay kula tahay aan eegno falanqaynta waraysi uu siiyay channelka lagu magacaabo Israel Channel 12 oo ka soo baxa gudaha Israa'iil ayuu generaalka lagu magacaabo Daahi Khalfan Tamim oo ugu baaqay dhammaan wadamada Carabta inay wanaajiyaan xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin waxana uu sheegay in xitaa la gaarsiiyay heer dadweyne oo laga soo gudbiyo heer mas'uuliyiin ah yacni in laga soo gudbiyo mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreeya inay xiriir la yeeshaan oo xitaa hoos loo dhaadhiciyo nidaamkaasi oo heer dadweyne la gaarsiiyo wuxuu yiri Israa'iil kaliya ma ahan qatar weyn oo gobolka ah sidoo kalena waa caruurta dhulkan ayuu hadalkiisa ku yiri kadib markii uu wareysi u siiyay channelka lagu magacaabo channel 12 oo ka soo baxa gudaha magaalada Tel Aviv ee Israa'iil waxa kale uu sheegay in loo baahan yahay in hoos loo daajajiyo xiriir kasta oo lala sameeyay Israa'iil Khalfan ayaa sidoo kale waxa uu shacab ka qaaday in uu si weyn u taageersan yahay in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta waxa kale uu soo jeediyay in Israa'iil loo ogolaado in Jaamacadda Carabta ay ku biirto laakiin arinta cajiibka leh waxay tahay in uu soo jeediyay in la beddelo magaca ururka Jaamacadda Carabta lagana dhigo ururka wadamada bariga dhexe yacni waa arin soo jeedin cajiib leh xitaa wuxuu soo jeedinayaa ninkan in gabi ahaanba magaca laga beddelo ururka Jaamacadda Carabta Khalfan ayaa bartiisa Twitter-ka hadalla kala duwan ka soo qoray wixii ka dambeeyay markii heshiis ay kala saxiixdeen 8 maalin ka hor heshiiskii ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta waxana uu saacad kadib heshiiskaasi uu ku soo qoray in uu u arkay heshiiskaasi inuu yahay mid ka shaqeyn doona guud ahaan xasiloonida gobolka Khamiistii ugu dambeysay ayaa ahayd markii Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta heshiiskaasi ay ku dhawaaqeen hadaba adiga sidee kula tahay soo jeedinta hadalka sargaalkaani ka tirsanaa ciidamada booliska ee dalka soo taga Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Dubai ee dalka soo taga Imaaraadka Carabta suurtagal ma tahay in wadamada Jaamacadda Carabta ay aqbali doonaan codsigiisan iyo soo jeedintiisa qaybta hoose aragtidaada wanaagsan ku reebo markan aan eegno maxay ahayd maxaas ku qornaa warqadda sirdoonka masaarida ee geeyeen gudaha dalka Liibiya ee loo gacangeliyay General Khalifa Haftar magaalada qaahira ee dalka masar waxaa lagu waramayaa inay ka dhaqaaqeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amaanka gaar ahaan sirdoonka dowladda masar dowladda masar ayaa waxay si aad ah ugu walaacsan tahay heshiiskii ugu dambeeyay ee turkiga iyo qatar ay la saxiixdeen dowladda liibiya ee fadhigeedu yahay magaalada tripoli caasimadda dalka liibiya maalinnimadii talaadada ayaa waxaa lagu waramayaa in sargaal ka tirsan ciidanka militariga ee dalkaasi masar gaar ahaan qaybta sirdoonka oo lagu magacaabo general khalid magaweer in uu la kulmay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka general khalifa haftar gaar ahaan
saraakiisha ugu sareysa kulankaas ayaa wuxuu ka dhacay xarunta ciidamada kumandooska ee General Khalifa Haftar oo lagu magacaabo Al-Rajma oo ku taala dhanka bari ee gudaha dalka Liibiya waxa uu halkaas uu kula kulmay sida la sheegay General Khalifa Haftar iyo mas'uuliyiin kale xilligii habeenimada ahayd waxaana uu General Khalifa Haftar gacantiisa u geliyay warqad uu soo qoray madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah Al-Sisi Wargeyska Carab Weekly ayaa wuxuu daah u karay macluumaadka warqadaasi ku saabsan dawladda Qaahira ayaa waxa lagu warramayaa in warqadaasi ay ku cadeynayso sida ay sida rasmiga ay kaga soo horjeedo in loo ogolaado Turkiga iyo dawladda kalaba in ay magaalo xeebeedka Misraata lagu magacaabo ay ka dhigtaan saldhig ciidamada badda ee dawladda Turkiga ay degaan warqadaasi oo ahayd mid qarsoodi ah ayaa markii dambe wargeyskan uu soo bandhigay waxana uu sheegay in gabi ahaanba dawladda Masar ay sheegtay in ay dagaal walba ay ku bixinayso sidii Misraata ay u noqon lahayn saldhig ciidamada da Turkiga ee garahan kuwa badda ay yeeshaan waxa kale oo lagu warramayaa in warqadaasi ku qornayd falcelinta dawladda Masar iyo sida ay kaga xuntahay kulankii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Tripoli caasimadda dalka Liibiya ee dhexmaray wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Turkiga Khulusi Akar iyo wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Qatar Khalid Al-Attiyah iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda Liibiya Masarna si aad ayaa arrimaha soo dhana ay kaga soo horjeeda waxay hore ay qadcasay ugu tilmaamtay magaalooyinka Jufra iyo Sirta haddana waxa lagu warramayaa in Cabdi Fattah Al-Sisi warqadaasi qarsoodiga u diray General Khalifa Haftar loona sheegay in si walba uu kaga hor imaan karay in Misraata ay noqoto saldhig ciidamada badda Turkiga ay yeeshaan uu sameeyo sidaas daraadeedna dhaqaale badan ee dawladda Masar ay ku bixin doonto markaan aan eegno dawladda Ciraaq siyaasiyiin u dhashay dalkaas Ciraaq ayaa waxa lagu warramayaa in dhankooda iminka ay talaahan soo jeedinayaan in Ciraaq si la mid ah Imaaraadka Carabta heshiis rasmi ah ula socota Israa'iil taasoo amaanka guud ahaaneed ee dalkeeda dani ay ku jirto hogamiyaha xisbiga Ummah Party lagu magacaabo ka dhisan gudaha dalka Ciraaq horeyna uga ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ninka lagu magacaabo Mithal Al-Alusi ayaa waxa lagu warramayaa inuu u jeediyo dawladda Ciraaq inay sida Imaaraadka Carabta oo kale heshiis toos ah ula saxiixatay Israa'iil taasoo uu sheegay inay tahay mid dan weyn ugu jirta dawladda Ciraaq wargeyska lagu magacaabo Shafaq News oo ka soo baxay gudaha dalkaas Ciraaq ayaa waxa laga soo xigtay in Master Al-Alusi uu yiri Ciraaq waxay u baahan tahay in ay ka baxdo kaamka dagaalada ay ku jirto kaamka argagixisada iyo dhibaatada waxaana u baahan tahay inay xiriir wanaagsan oo ay la sameysanayso dhammaan wadamada dunida taasi iyadoo laga eegayo Ciraaq waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo heshiis wanaagsan oo Israa'iil ay la saxiixato si la mid ah Imaaraadka Carabta sidaas ayuu yiri mas'uulkaani ka tirsan xisbiga Ummah Party isla markaana hoggaamiyaha xisbigaasi oo ka dhisan gudaha dalka Ciraaq dhanka kalena aan eegno ra'iisul wasaaraha dawladda Ciraaq ayaa booqashay ku tagay magaalada Washington ee dalka Mareykanka halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump arrimo dhowr ah ayay ka wada hadli doonaan madaxweyne Trump ayaana waxa muddooyinkii ugu dambeeyay wada dadaaladiisa ku aadan inuu guulo la taaban karo uu ka gaaro dhanka arrimaha dibadda Turkigana saldhig military oo weyn ayuu doonayaa inuu ka hirgeliyo gudaha dalka Azerbaijan marka la eego dhanka siyaasadda iyo warbaahinta ayaa waxay soo xiganayaan in waddankani horey midowga Soofiyad uu u gumaystay in Turkiga uu doonayo inuu ka dhisto saldhig military wa dalka Azerbaijan gaar ahaan koonfurta dalkaasi arintan iyo wada hadalka saldhiga military ee Turkiga uu doonayo inuu Azerbaijan uu ka dhistana waxa lagu warramayaa inay la xiriirto xiriirka Moscow kala dhaxeeya xukuumadda Ankara gaar ahaan Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia dowladda Moscow ayaa saldhig waxay ku leedahay Armenia Turkigana Azerbaijan ayuu doonayaa inuu halkaasii uu ka sameysto saldhig gashanbuurta NATO ayuu Turkiga ka tirsan yahay waana dalka labaad ee ugu ciidamada badan gashanbuurta NATO Iran waxay soo bandhigtay gantaalo cusub oo lagu sameeyay gudaha dalkaasi gantaaladan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa lagu magacdiray generaalkii horantii sanadkan dawladda Mareykanka ku dhashay gudaha dalka Ciraaq labada gantaal ayaa lagu kala magacaabay general Qasim Suleimani iyo masuulkii la socday markii la dilay Abu Mahdi Al-Muhandis waxana dilkooda uu ka dhacay horantii bishii January ee sanadkan 2020 magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq labada gantaal oo labadaasi ruux ee shahiiday ay ugu magacdareen ayaa la sheegay inay wax ka duqayn karaan ku dhawaad 1400 oo kilometir waxana sidoo kale la sheegay in gantaalka kale lagu magacdaray Mahdi Al-Muhandis ilaa ku dhawaad 1000 kilometir inuu gaari karayo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shacab ka qaaday waxyaabo ay ka filayaan boqortooyada Saudiga kadib heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa maalinimada shalay wuxuu shacab ka qaaday inay ka filayaan boqortooyada Saudiga inay ku biirto dadaalka Imaaraadka Carabta heshiiska wanaagsan oo kula saxiixday Israa'iil kaasi oo lagu wanaajinay xiriirka labada dhinac u dhaxeeya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa marar badan hadaladan oo kale u jeediyay Saudigana waxa la filayaa inuu yahay dalalka ugu dhow ee heshiis toos ah saxiixan karaya Israa'iil wadamada Carabta ayaa hadda u muuqanaya inay u kala cararayaan inay saaxiib ila noqdaan
إسرائيل. إيران وحي قعانتا كل إكتا مركب لشيغي إن لغا ليها قداها دالك إماراتك عربتا حيصد دا أيا آد أسي كرديسا وقود حيصد لبادا دينا دولاد إيران وحي قلبساتا مركب لغا ليها إماراتك عربتا تطبعات كان كاسو لشيغينو بيهي دا كوحد قدبي وعلا سيدا سيشيكتا وزارة دا أرمي هدي بادا دولاد إيران بيان كاسو بحي وزارة دا سيدو كلا لغو شيغي إن إلا لدى حيواها إماراتك عربتا إي ديلين لبكلو ميساتا إيرانيينا حيصد دا أيا سر أسي كعيسا وكاد حيصد لبادا دال وقدم بيانتا تركيغا أيا لغو إذين أيا إنو هبو أدري قداها دالك اللبنان sidaasi waxa shaca ka qaadaya wargeyska ahval oo ka soo baxay gudaha dalkaani Turkiga mas'uulinka tirsan sirdoonka iyo xubnaha kale ayaa laga soo xiganaya inay ku eedeynayaan Turkiga inuu hub u diray gudaha dalka Lubnaan iyadoo loo marsiyay dhanka iyo dalka Syria lama garanayo hubkaasi ujeedada Turkiga uu kala ahaa warbaahinta al Arabiya qaybta Englishka ayaa sidaasi baahisay maalinimadii shalay oo Qamis ayad iyadoo saraakiil dhanka amaanka soo xiganaysa falanqayntii gudahaaneed waa naga taa qaybtan qaybta xigtan tan ku kulmi doona nabadgelyo.